بسم الله الرحمن الرحيم ciidamada gaarka ah ee hay'adna masuulida iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ka duulay xog sugan ayaa burburiyay shabakad ka tirsan argagixisada al-shabaab kuwaas oo ka shaqeynayay dilalka iyo falalka amni darrada ah kana geysanayay magaalada Muqdisho ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa 10 dhagar qabe oo isugu jiro maleeshiyaad loo diyaariyay inay dilal geystaan iyo takhaatiir maleeshiyaadkaasi daweynayay. Hay'adda Nabadgelyada iyo Sirdoonka Qaranka waxay sidoo kale gacanta ku soo dhigtay 3 guri oo isugu jira deegaan iyo xarumo caafimaad, dawooyin, gaadiid iyo hub ay isticmaalayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la qabtay agab caafimaad oo ay ku jiraan dawooyin iyo qalabkii caafimaadka oo ay doonayeen in ay ku dabiibaan maleeshiyaadka marka uu waxyeelo soo gaaro. Waxaa socda baaritaanno lagu hayo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu hayo iyaga oo la marsiin doono baaritaan kadibna loo gudbin doono maxkamadda shaqada ku leh si looga guto tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Guryaha laga kireeyey argagixisadaasi ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku hayo, waxaana degnin adag aan u dareynaa dadka milkiilayaasha ah ee guryaha iska leh inay ka kireeyaan qof aan la garanaynin. Waxaa loo baahan yahay qofka laga kireynayo guriga inuu noqdo qof la yaqaano oo damiin adag laga hayo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee damuurkoodu uu tusay muhiimadda ay leedahay in la iska celiyo argagixisada Al-Shabaab ee naflacaariga ah, sidoo kaleeto shacabka siinaya warbixinta ay ugu mahad celinayaan si argagixisadaasi loo ciribtiro. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.